kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka TV ga wadaag qodobada daawan doontaan waxa kamid ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa kormeer ku tagay xerada general daawud taliska 18aad ee ciidanka xulka korkor wasiirka amniga abdullahi sheekh ismaaciil fartaag ayaa la wareegay xilkiisa talay ku xigeenka ciidanka dhulka ee taliska ciidanka xulka dalka korkor ayaa kormeer xirooyinka ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa walaac ka muujisay weerarkii Iran ay ku qaaday Israa'iil. Dab ayaa ka kacay keymo heedo daaqsineed ballaaran oo ku yaala gobolka Nugaal. Hay'adda Soomaaliya ayaa munaasabad ballaaran oo sagootina u sameysay wasiir Axmed Macalin Fiqi. Maleeshiyaad ayaa kala dhaxdhigay ciidamo ku dagaalamay deegaan hoostaga degmada Walanweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Guud ahaan warkaad ka daawanaysan TV-ga wadaag wanaagsan.